برسب كجبل كسنج محمد أحمد علي تيم برو أي دجنين هذا كسو صاري كديم مركي داد شعب أي كسو حد جد بين حين داب كشام عدا سنج مجلة عير جابو إسلام مركي سنا أي دولت كحفيد شذا شام عدا سك سميين قدر بيرا وحنو برسب كوارين تاسي وجد جي عيد كستو شقق كل يسقون الشيء إن لا سوق بن دونو عدي فلكسي كدم بيسي يسقو كارلا يا ريماس يا ريما كلنا وح هذا الذي سكم دها ساكا waan xafladdi habla shaqada qaran xilinay waxaan kormeer ku sameeyay jaamacadda iyo hareeraheeda waxaan la kulanay dad inta cagaf soo kaxaysteen bad soo galiyay xafiisii jaamacadda gudheed waxaan uga digaynaa dadka in xad gudu ku sameeyaan xarumaha waxbarashada xarumaha caafimaadka iyo guudaan xarumaha dawladda oo dhan maanta waxa arkaysan halka agtiina xafiiska dabadiisii baan cagaf gashaday oo dhawaan ka faa'iideysanaya isagoo sheeganaya ilaa dhowr kilometro dhula waa inay waxba kama jiraan waan uga degaynaa waxaanay mutaysan doonaan tallaabo sharciga waafaqsan oo aan lahayn otorid waayo in badan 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 baa dadka baryo way soo dhammaatay hantida dowladdu waa hanti dowladeed hantida jaamacaddu waa hanti jaamacadeed ummadaale inagu waynu ka tegaynaa kuwa ku jira hadhow kuwa dhaleen baa gelaya marka ummadda inaan dad wuxuu sii ilaalinayaa inuu ka sii boobno maahay ubadkeenni baan la dagaalamayna ma haday saaku socotay waan difaacaynaa dhulka jaamacadda waan uga digaynaa cidii waxa samaysayna hay'adaha baarista aan duraya war baan ka keenayaan intii kale muraad halkaa hunguri kaga jirayna aan dhuftaa dubul qabaan leenay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ergabo.